بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bal hadda sawiro waxaad u baahan tahay inaad qoyskaaga quudiso inaad safar gasho shaqada tagto inaad awoodo buugta iyo balcada iskuulka ee carruurtu u baahan tahay laakiinse $1 iyo 9 filis $1.9 kaliya ayaa jeebkaaga ku jira waa dareen xanuun badan soo maaha celcelis ahaan 800 milyan oo qof oo adduunka ku nool ayaa xaaladdan ku jira 12% ayaa adduunka ku nool xaalad faqri oo aad u xun iyagoo ku nool $1.9 kaliya kusoo dhawaada meecaad podcast fadlan subscribe garee oo taabo jalaska si aan mowduucna kuu dhaafin haylaawin share iyo like لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر saddexdan qodob ayaa looga bixi karaa ka dawlad ahaan iyo bulsho ahaanba tabaalaha dhaqaale xumada ragaadiyay qaaradda Afrika iyo wadamadeennaba 1 aqoonta bulshada oo la dhiso 2 dawladnimo sees adag 3 horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waayahay ugu horeyn sidee aqoonta bulshada loo dhisi karaa Borgen magazine wuxuu leeyahay carruurtu si fiican wax u baran maayaan xitaa haddii ay iskuulka ku jiraan 250 milyan ayaan ku jirin waxbarashada aasaasiga ah ee akhriska iyo qoraalka kala badh ayaa magazine-ku leeyahay waxay kaga baxaan iskuulka 4 sano kaliya taasina waxay dalalka soo koraya ku keenay dhigbax dhaqaale qodobadan ayaa waxbarashada tayo u yeeli kara 1 qiimaha waxbarashada oo hoos loo dhigo 2 waalidka laftiisa oo wax la baro 3 dib u qaabaynta nidaamka waxbarashada bulshada dadkeedu aqoon leeyihiin ayaa ka dhaqaale badan isla markaana ka horumarsan bulshada aan waxba baran jahliga iyo faqrigu waa walaalo Bizna Kenya oo la yiraahdo wuxuu geliyay dalka Niger lambarka 10aad dhinaca aqoon la'aanta bulshada waliba dalkaas Niger waa dal saliid qaydin hodan ku ah 5.1% kaliya ayaa dalkaas gaaray heerka dugsiga sare ama secondary schoolka Senegal ayaa ugu badan bulshada aan waxba baran sidoo kale 48% ayaa shaqala dalka Ethiopia 45% ayaa ah dadkeeda ummi aan waxna qorin waxna akhriyin dhinaca kale ee wanaagsan South Africa 1% kaliya ayaa waxba baran waa 1% kaliya halka Soomaaliya 80% dadku aan waxna qorin waxna akhriyin 67% ayaa dhalinyaradana shaqala Soomaaliya qodobka shanaad ee xeerka waxbarashada Soomaaliland xeer number 77/2018 wuxuu leeyahay waxbarashadu waa xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta leeyahay faqradiisa labaadna waxay leedahay dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay muwaadinka siinaysaa waxbarasho ujeedadeedu tahay in la cirib tiro wax akhris qoris la'aanta lana kobciyo barashada diinta ku dhaqankeeda iyo ku xeeldheerida cilmiga sayniska tiknoolajiyadda aqoonta maamulka iyo xirfadaha aqooneed ee kala duwan maadaama sharcigu siinayo muwaadinka xaqa intaa leeg waa in dawladuhu guud ahaan la yimaadaan aragtidii iyo fikirkii dhaqaajin lahaa horsocodka jahli bixinta bulshada haddii ka bulsho ahaan aan isleenahay sidana horumar lagu gaadhaa waxaad eegtaa xiriir ka dhexeeya jahliga iyo faqriga iyo sida ay markasta isugu lamaan yihiin 2 dawladnimo iyo dawlad wanaag good governance dawladnimo sees adag waa maxay dawladnimo waa power iyo awood jirta adduunkuna aqoonsan yahay dadkeeduna samaysteen si loo horumaro maxaa dawlad wanaag looga baahan yahay waxaynu qaaxaynaa waa maxay dawlad wanaag good governance is a way of measuring how public institutions conduct public affairs and manage public resources in a preferred way dawlad wanaagu waa hab lagu miisaamo sidee bay hay'adaha dawladdu ama kuwa madaxa bannaan u maamulaan khayraadka la wada leeyahay dawlad wanaagu kuma koobna laamaha dawladda balse waxaa lagu dabaqayaa shirkadaha caalamiga ah kuwa gudaha dawladaha hoose iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada intaasiba haddaanay ku dhaqmin maamul iyo dawlad wanaag maamulka meeshaas ka talinayaana ma gaari karo halkuu socday aragtida uu xambaarsan yahay qodobkan wuxuu ina tusayaa in si toos ah ay isugu xidhan yihiin dhaqaalaha iyo maamulka wanaagsan marka hay'adaha kala duwan ay la yimaadaan curin wanaagsan iyo dhaqaalaynta hantida ay gacanta ku hayaan muwaadinku isaga oo qiimeynaya in dawladnimo fiican la helay wuxuu ka eegi karaa dhinacyada amniga caafimaadka waxbarashada biyaha xoojinta mashaariicda ilaalinta hantida ilaalinta deegaanka in qof kasta codkiisa xor yahay iyo mushahar wanaagsan oo ay qaataan shaqaalaha kala duwan gabagabadii waxaan ku soo dabraynaa qiyaasaha dawlad wanaaga in qodobadan laga helo participation dadka oo ka qayb gala go'aan qaadashada aragtina ka dhiibta si xor ah effectiveness and efficiency waa in la helo hab maamul wanaagsan oo ay la yimaadaan hay'adaha dawladdu taasoo waxtar iyo wax soo saarba u leh bulshada accountability hay'adaha dawliga ah iyo kuwan dawliga ahaynba waa inay soo bandhigaan isla xisaabtan cad oo muujinaya sida wax u socdaan responsiveness hay'adaha iyo nidaamka jira waa inuu u adeego dhammaan daneeyayaasha arrimahan qodobka saddexaad uguna dambeeya qodobkeennan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waa qodob muhiim ah kaasoo ah mashiinka riixa dhaqaale waara
waxay aasaas u yihiin barbilow muujinaya fiicnaanta iyo wanaagga bulsha leedahay. Afrika dhaqaalaheena ugu badan wuxuu naga soo galaa khayraadka dabiiciga ah sida beeraha, kalluunka, dahabka iyo wixii lamid ah. taa macnaheedu waxay tahay in loo baahan yahay in la helo sidii lagu tegi lahaa meelahaas iyo adeegyadii looga baahnaa sida wadooyin, dariiqyada tareenada, isgaadhsiinta, garoomada diyaaradaha, biyaha iyo wixii lamid ah. Afrika dhinaca adeega dhaqaale inagama soo galo sida adduunyada kale. dhaqaalaha adeega Afrika inaga soo galaa waxaa lagu qiyaasaa wax ka yar 50%, inta kalena waa wax soo saar, cashuur, deeqo iyo wixii lamid ah. dadka Soomaalida qaar ayaa qaba haddii laga faa'iideysto khayraadka inay tahay in lagu degdegay ama cid gaar ah ay ka faa'iideysatay. markasta oo horumarku uu dib u sii dhaco, Afrika waxay sii noqonay meel dawladaha reer galbeedka iyo Carabtu kala hororsadaan khayraadkeeda, waliba markaa dadkeeduna ay yihiin dad dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba horeeya. anigu waxaan qabaa in waqtigan dhaqaalaha iyo aqoonta ummadeennu sii korayo inay tahay xilligii dhalinyarada Afrika oo 67% ka ah bulshada looga faa'iideyn lahaa. waxaa iyaduna muhiim ah in sidaynu hore u soo sheegnay in la ilaaliyo xuduudka iyo sharciga waxqabadyadan lagu fulinayo. waxa kale oo muhiim ah in cilmi baadhis lagu sameeyo maxaynu horumarinaa oo xooga saarnaa ka wadan ahaan. haddaba sidee u dhisannaa kaabayaasha dhaqaalaha ay ka midka yihiin wadooyinka, isgaadhsiinta, tareenada? iyaduna waa su'aal meesha taalla. dhaqaalaha ku baxa kaabayaasha dhaqaaluhu wuxuu ka yimaadaa miisaaniyadda dawladda dhexe. dawladduna waxay ka keentaa 2 meelood oo waaweyn oo kala ah: 1, cashuuraha iyo dakhliga gudaha, deeqaha iyo kaalmaha aynu ka helno dibadda. waxaa jira meelo kale oo fara badan oo dawladda dakhli ka soo galo. muhiimadda ay siinayaan dalalka Afrikaanku kaabayaashooda dhaqaalaha waxaad ka garanaya. African Development Bank ayaa amaahinaya 229 milyan mashruuc highway ah oo laga hirgelinayo Uganda, isla markaana ku kacaya 1.5 bilyan. wadadaas waxay gawaaridu ku socon karaan 120 kilomitir saacadiiba. deegaanka Jinja marka laga tegayo Kampala waxa lagu gaari jiray 3 saacadood, haddana 1 saac ayaa lagu tegayaa. dhaqaalaha ayaa la koraya, isu socodkuna wuu fududaanaya. shirkad laga leeyahay South Korea ayaa ku guuleysatay mashruuca waddo oo laga hirgelinayo koonfur galbeed Itoobiya oo dhan 143 kilomitir. horumar kasta oo laga gaaro dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha waxaa si la mid ah u lamalaamaya dhaqaalaha, isu socodka iyo nabadgelyada. amni darrada ka jirta dalkeena iyo guud ahaan qaaraddaba waxaynu ku xallin karnaa marka aynu horumarino dhaqaalaheena. markaa waxaa isla bedelaya nolosheenna iyo ta bulshada guud ahaan. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.